كوحان وحرين أو جد بني قال دعوتات أنا جد بني محكمة الدستورية أهي بنتلان دعوتة وحى جد بيي إلا إن كدو صدّن سياسي أهل بنتلان أه وأنت يا هذا هالكلام جوكتا أنا متليني دعوتة سوحى كذن تهي جبوت فلدي أنا أركيني إن هجانك سياسة هذا حكمك هياي وكوك عيي تاسو دمان تكسو هرجيدة دستورك هي حرارك وطنك وياله وحنو قوسني وانو قوان كوغارني انانو دعودة يدا مارينو هي ادي دولد اقابل سنايد كرسوركا وحنو امي سنة هي هي ادو انت هي ادو امد او دحيسة هي ادو دحيسة وغانك سياسيات اما معارض هادان اما حكم كهاتشو وغان وحنو لسو كولاني قدوميها محكمة سارة احنا قدومية محكمة سوريا يوكو حقين كيسة آدي آد بقى يقولون نوصل رويين وحنا قبل أن قادين إني دعوتة قلي دونان مركز السجان إني قدر ما يسترن تهاي وحلاري يوحي لقبة هنا ولحريري أريمها عنو كعبنا إنه وحنو وشيجنا شعوينا هري بنتلان أنا جو حنو أمسن هاي إنه جانك سياسة ده حد ما أنت ترى ده هي أي وطن كقوة دان مال خطرة أي سياسة يقرشة وأديجي يدنا جارة ay ku shaqeynayaan waxaan aaminsanahay shan laba sano ka badii in hoggaanka siyaasadda maanta la hayaay ay ahayd inuu san waxa ku talaabsan ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda wadanka u yaala ana waxaan aaminsanahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sareeyaan dhamaan siyaasiinta ama ahaadaan kuwa yaga hadda banaanka jooga oo mucaaradka ah ama ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya dhamaantood in uu ka sareeyo sharci uu ka sareeyo taas aanu aaminsanahay wata sababta aanu u gudbinay dacwadeeda aanu u gudbinay maxkamadda suuriga kalsooni ma ku qabnaa ilaahay idinkii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay gali doonaan insaanku sidiisaba waxad gudbi sababta ilaahay ugu soo diray quraan ugu soo dejiyay ugu soo diray rasuulo ugu soo diray ilaa iyo waagi muxuu aha uu ilaahay bilaabay inuu soo diro رسول وصادره وصابت إنه هذين بن آدم هاي إنه أصلا يسني واحد أحد إنه سكوا كلام ماري إنه هؤلاء هنوك كلام ماري إنه وصابت إنه دستور أولي إنه هاي وصابت إنه حرر كلا أولي إنه هاي وصابت هذه حرر كسميني إنه أولي إنه هاي وصابت إنه أولي إنه هذه إلى رنا يحرر كاس وحنو مرك إنه ربنا حد جدبك إنه وجد إنه حكومة ضي مدحون سعيد qorshaha ay hadda ku shaqeynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhamaanteed ay u muuqataa mid dana gaar ah loo isticmaalayo haday ahaan lahayd xeerarkii wadanka iyo dastuurkii oo la jabinayo haday ahaan lahayd waxa la leeyahay wixii resource iyo maskax iyo aqli iyo waqti la rabo in loogu shaqeeyo umada loogu shaqeeyo in kuliya loo isticmaalayo dana gaar ah loo isticmaalayo sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sareeyo maxkamadda sharafta lana aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinay dacwada kalsooni waxaan ku qabnaa inay u heelin doonaan sharciga u heelin doonaan ugu maaha in inkastoo maxkamadda suuriya waaga aysan jirin 2001 sidaan oo kale markii hoggaankii puntland joogay oo xad gudubka hadda uu ka shaqeynayo madaxweynaha iyo xukuumadiisu ay sameeyeen wixii ka horiimi diiday go'aan ka soo saaray taariikhiga reer puntland oo dhan markaa ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilliga joogay aan aaminsanahay maantana in si mugle ay u galaan ay u heeliyaan xaqa ay sharciga u heeliyaan reer Puntland maanta ay u furaan albaab cusub oo ah in garsoorka iyo heedaha sharciga lagu kala baxo intaas aan wax rabaa inaan u sheegno saxaafadda waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa hay'adii kale ee xeedajinta oo baarlamaanka iyo hoggaankeeda iyo xubnaha sharafta leh waxaan ayagana ka codsanayaa inay xalka qayb ka noqdaan in wixii maalintii dhawd kala dhacay aysan ku soo laaban wadankani iyo magaaladaani iyo dadkani ma mudna qax iyo dagaal iyo xabad ma mudna waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka dastuurkan furistiisa la tatuubayo xukuumadu wado oo madaxweynuhu wado oo siyaasadda ka dambeysa ay tahay in loogu adeego dana gaar ah in loogu adeego in xilligii gabagabada ahayd oo la rabay in hoggaankan hadduu tartamayo uu u diyaar garoobo tartan inuu isku dayo inuu haddana xukunkiisii joogo waxa laale iyo wixii uu samayn karo oo la rabo in xukunka lagu sii joogo sharci darana ay maanta u soo tafaxayteen
baarlamaanku inuu xal ka qayb ka noqdo anagu waxaan hore u sheegnay haddana ku celinayna waxaan diyaar u nahay khilaaf ka jira in miiska wada hadalka miiska sharciiga lagu kala baxo madaxweynahana waxaan u sheegayna marar badan anuu aan si gaar ah uga hadlay war madaxweynuhu marar badan adoo talada ay gacantaada ku jirto baa dayacday maray taladu gacantaada ka baxdayna waa ka daba tagi jirtay maanta iyo sidoo kale kugu wicin mar kale waxaan ku kalsoonahay haddii aad sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aad ku kalsoonaatid shalayba adiga oo muwaadin ah oo sidayadoo kale muwaadin ah ayaa lagu doortay xaq waxaa u leedahay inaad mar kale tartantid in dib lagu doorto xaq u leedahay haddii aad heshid laakiin inaad tatuub iyo xoog iyo extension iyo maroorsi iyo xabad iyo xoog aad istiraahdid maanta waddanka kusii maamul runtii adigana waxay kugu noqonaysaa cimri tegey oo gabagaba ah oo ceeb ka soo gootinaysid marka intaysan taladu gacantaada ka bixin waxaa intaa ugu celcelinayaa madaxweynaha waxaan ka barannay marka uu bahashu talada gacantiis ka sabaxdo buu soo laabtaa haddii maadaama aan ku xareynay inaanu iyada u dayno inay gasho laakiin wax allaale iyo wixii aan u arkayna inay gaboodfal iyo xadgudub ka dhan ah dastuurka ayaan u gudbinay maxkamadda aad iyo aad u mahadsantiin macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn fadlan ku shubo 4,000 oo u dhiganta 24 saacadood garaaci dig 104.4 dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga somtel waa shirkadda dadweynaha